بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو ناكسان داوضي يال هالكاني واشابيل وحاد كسو دواتان ورئيسي قارة او مانتا اي نولي لاني نو جنرال عبدالله قافو محمود تلي هرئي هاي ادن نبسو قد يسير دونك قرنك اقا سميهي اي اساسي هاي ادى سعودالك اي جنسية دا دولد سوماليا اي حلبان كترسنا بارلمان كي سقالات دولد فدرالك سوماليا maanta waxaan ku soo booqanay gurigiisa waxaanan su'aal ka weydiin doonaa dagaalka ay ciidamada qaranku ku xoreeyeen degmada Eelbuur iyo deegaanka badan oo hoostaga ee maamulka Galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud maadaama generaalku uu ciidamada muddo ku soo jiray isla markaana uu ka soo jeedo deegaanadaas soo dhow sharaf bay noo tahay inaan ku soo booqano oo wareysigan aad naga aqbashin alo ma soo taa bismillaahir rahmaan rahiim horta markii hore waan salaamaya marka labaadna daraalta ma ka hadalnabo mar saddexaadna aadan idin soo dhaweynay waxaan ku faraxsanahay intimaadan waxaan rabaa inaan ka hadalo waxaan rabaa markii hore aan waan baleeyo ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh ugu guuleystay saddex magaalo oo kamid ah deegaanka Eelbuur oo Eelbuur ugu dambeeyay taas oo muddo dheer oo muddo 15 sano ku dhow ay dadku la soo ku soo rafmaadayeen dhibaato fara badan ay ku qabeen karki maanta waa batay horta sideedaba guusha waxa la yiri waxay ku jirtaa shan daqiiqo waxa halkaad ku celiso madaxweynuhu aad u mahadsan yahay dadka wax u faray bal markaan guusha waa la gaarayahay in shan daqiiqo bal cagaar dhulka la dhigo shan daqiiqana waxay keentay waxay 15-16 lasahay in maanta si sahlan loogu guuleysto inta hartana si ka sahlan loogu guuleysanaya waxa kale rabaa in sanan ku daro intaan habariyada aanan dhameystirin sidoodaba khawaarijtu markii ay arkaan in wax socdaan wax kale garab dhigaan guushaas iyo saacaas markii hore waxay sameeyeen dadka qabaailka ah ee degan deegaankaas wada degan inay isku diraan oo yidhaahdaan reer Hebel aadan qabsanaayo reer Hebel aadan ku soo duulaayo kaas aadan ku soo duulaayo taas oo inta laga dadaalay مستمرة يسوق تاجين كو يتمنك قبيلة دستي مش اللي هذا قال مدق كهرلين كان الشياجين أنا عد قب سيس سجن وقتي وحلق قب سنة لقى سوق دبي مثل بعض محاب الله قب سنة يا مال أي رفع دي وأم بير لهين وأم بير لهين وأم باد لهين وأم دكس قران لهين أو سكول لهين أو دكتور لهين وح الله وحي مالت الله ذا عن الأرق in dib loo abuuro baan waxa hadda qabiil ugu duulayo dad sagalaynaayo oo ku qabsanaayo waxaan jirin waa laakiin waxay aad waxay ayaga dadka iskuul jiraayeen tii hadda markii uu soo gali weysay inay meel maalin qarax ka sameeyaanayo inay maalin meel wax ku tuuraanayo wax oo eri karo xawligan hor marka xawligan ku socdo iyo geesinimada ay muujinayaan ciidamadeen xogta dalka iyo sida uu ugu mintidaayo madaxweynuhu in arrintan ay hirgasho gurigiisa uga tegey gashinkiisa uga tegey xabiisniisa uga tegey halkaas uu fariistay uma fariistan bilaa maxan wuxuu fariistay waxa waay 5 daqiiqo oo cagaalka lagu hayo dadka ku geysinaba geliyo tiina waa taas maanta waa hagaagtay marka waxaan u hambalaynayaa ciidamadeen mar labaad iyo mar saddexaad sida sahlan oo quruxda badan leh oo dhibaatada yar ay ku hanteen magaalada Eelbuur ee ahayd meeshii ugu weyneyd ee nimankaas urursadeen marka Eelbuur waxay kulmisaa meelo badan magaalooyin badan ay kulmisaa waa center dhinac walbaba ay uga duuli kareen marka waa hambalidaasaan u dirayaa ciidamadeenna waxaan rajeynayaa inta hartana inay si guul ugu dhamaato generaale waxaad soo sheegtay in deegaanadaas muddo badan shabaabku ay haysteen wax nolol ahna aysan ka jirin waxaad ugu horeysaa dadka deegaanadaas ka soo horjeeda runtii madaxda ah marka wax qorshe iyo abaabul ma wadaan in horumarkii iyo iskuulaadkii iyo noloshii dib aad u soo celisaan dawladdu markii qabatay kadib waa la wadaa beelaha Eelbuur ku abtirsado dhan ma aha beeshka aniga ka dhashay kaliya ayaa wadaan waana la isugu tagayaa waxaan la wadaana waxa waay marka ciidamada geesiyaasha xogta dalka ay ka xorayaan dadkaas sidoo iskuul loogu lahay cusbitaal loogu lahay baad loogu lahay biyo loogu lahay inkasta oo Eelbuur meel biyo badan tahay laakiin meelaha aan biyaha lahayn xataa oo hadda ay ka taliyaan waxaan laga shaqeeyo waa tayadba socotaa dowladda ruuxeeda ballan qaaday
إننا ندك أجارين أو سدي واجي هرنت الله ده على قتري الله سمعين إن لجوجاي إلى ندك ندك صنوعان لقد جيو إسكول الأوفر وحلوفر مرك الشعب يدور لبده ولو ترى جرادي على إن جنرال تهاي أو قبرد أد ودر إذا ك يرمهن دجالك كله ما حد تلوين كأد أدرس تلسيد عيدن كا إني إسأمينان أما قبرد هذا حل كان ما أنت اللي وجره سيدوك على شعب كا حيث هاي فرنت وقدم بس أد أدرس بسم الله نيوه ما صنت أرتع عيدن كأمين إسكو قبان أنا ما أرجع عيدن أما ندرس كقبو وحل وحواي شعب كا شيء تبغى سنة لما كان يستن إني أمين عيدن كذا هل كلا غير بس أمينات وعيدن كي الشعب كا شعب كانوا حلنا شيء تمسرو وقت نقول في الابتاي إن إذا كنا آمنان إن إذا كنا للشقيان إن حتى إلى هذا صار وحيين الكاس وبشر قرب من آمنه لكن إذا كان حقوق لك الصوماليين إذا كان لو كان الصومالية إما أنت كغيب قال يبدأ على راس ضد إسأمن سواي هذا ليش أمن سنين سنة سنة شاء الله مسعتين ضد دول دونك عندك كويس دول ذاك ورقب توه أدوم عسنت هاي جنرال عبد الله جافو أيو كاسي أها أو مانت ورئيس جارة إنه كذل بني ما دام الحرية البور يدعنا بدن أو كتير سن قبل كجل جنرال أدوم عسنت أنا أدوم عسنت هاي خير رجينا إنه حال رجينا البور كل حوينا دال ورئيس حقه وكذا إن شاء الله